بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكيم بسلام ومرك لي برنامج وحوق على مانتي عوا. qodobada kuma qaldoontaan barnaamijka xogaalna waxa ka mid noqon doona hay'adda u diyaar garowga masiibooyinka dabiiciga ah ee ka jira shiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dadan yara degmooyinka ceyrigaabo iyo xaysimo ugu qaybiyay raashin. waxa kale oo kuma qaldoontaan sida shakhsiyadda qofka uu dhaawac u geysto shakigu waxba ku saabsan amurtaasi waxana ka hadli doona oo soo diyaariyay Ismaaciil Nuur Liban. qormada saddexaad ee barnaamijka xogaalna waxaad kuma qaldoontaan hablo wax ka dhigta jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa oo ina ka fuliyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wacyigelin ka dhana ka hortagga xanuunka coronavirus. gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqal doontaan waxaa dhegeystayaashaasi Hido iyo fanaaniinta Maxamed Nuur Greeg iyo Faadima Axmed gabagabada barnaamijkaas ku maqal doontaan soo qaadanno qormada daafurka barnaamijka uu noqonaysa. hay'adda u diyaar garowga masiibooyinka dabiiciga ah ee ka jira shiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay magaalada Ceyrgaabo iyo weliba xaysimo ay ku qaybiyeen raashin iyagoo raashigaasi u qaybiyey dad danyar ah. waxaana qormadaasi noo haya Cabdiqani waana kan ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka ee hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Cabdalle oo sheegay in magaalada Ceyrgaabo ku u qaybiyeen raashinka loogu talagalay ilaa 600 oo qoys oo ku dhaqan xaafadaha Barwaaqo iyo Soomaal ee magaalada Ceyrgaabo. waxaanu wadnaa hawshii ahayd raashin qaybinta ay waday hoggaaminaysay hay'adda u diyaar garowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka. waxaanu joognaa oo maanta qaybinaynaa xaafadda ku qaybinaynaa raashin xaafadda leedahay yacni ay ku taala magaalada Ceyrgaabo ama Barwaaqo imka la yiraahdo. waan halkaa ku siin doonaa 10 qoys oo raashin ah. waxaan noo joognaa arrinkii ahaa raashin qaybinta raashinkii dowladda Sacuudiga noogu deeqday ee uu mas-uulka ka ahayd hay'adda diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan soo gaarsiinay degmada gudno Biyacas qoondeyntii loogu talagalay oo ah 100 qoys raashinkaasoo isugu jira 7 item oo ay ka mid tahay bariiskii, sokortii, daqiiqdii, timirtii, fasooliyadii iyo saliidii. baan waxaan maanta ku wareejinaynaa maayor ku-xigeenka degmada Maxamed oo ah maayor ku-xigeenka degmada gudmo Biyacas inaan raashinkaas soo gaarsiinay. waxaanu rajaynaynaa sidaa la socotaan background-ka ay kala socotaan baa in hawshu socoto aan qaybintii la wado. gudoomiyaha hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faisal Cali Sheekh Maxamed oo sheegay in ay muddooyinku u dambeeyeyba ay wadeen raashin qaybin, isagoo tilmaamay raashinka qaybintiisu in ay ka socoto deegaanada Yuubo, Haldhaagan, Xamaas, Dhuub Madare iyo degmada Gudno Biyacas. xaafadda Barwaaqo ama dayacan hore loo odhan jiray saa gudoomiyuhu sheegay ayaan 10 qoys baanu hadda gudoonsiinay oo saacad arkaysaan hadda ku fadhiya.
وحكران ما تقيبين إن كنتم كله وحفظ عفظ صومال أيانو يدنا كقيبين إن محوها كنتم كله ماله كلانا رنتي وحكة صعطاء لأن فربنا يب أي كم ديهين إن هل داعن يو حماس يو روب روم مدرة إيري ده سنة ما تقيب تيدي بس صعطاء قدوميها قبل كسنة محمد أحمد عالم تيم برو وهل كاسيك هلاي أي شيء إن جود أهم بقبل كسنة لوجو تلاقي إن لقي بيا صدحكون يشم بقول أو قيس راشون كودة إسلام أركانا أي وكجدومي جدوميها قبل كسنة راشين كاسي إسقاط أم هاد علية مسؤولين تهيدا وديار جرو قافوين كي يكيد كراشين كقرن كجمهورية الصومالي لان سيدا ونعكسن أي راشين كان وجو قيبيين وحنا إنت سرعيي إن أي قف كسته جعنت كجليين وحي لوجو تلاقي soo gabagabeeyay inuu xaafad ugu dambeysay xaafad Soomaal degmada Xeergaabo kunta ugu dambeeyay waxaan si guud uga hadlayaa gobolka waxaan soo gaaray 3500 oo qoys raashinkood gobolka in sanaag macallimiinta oo 280 gaar lahayd oo dheerada 290 qoys oo kale oo aan u dirayna baran macallimiinta waxaan leeyahay hay'adda iyo cid kale soo bixisay baad ugu maansantay way ku amaanan tahay waxaan leenahay bisha Ramadaan ilaahay miisaanka xasanadka ha u saaro kiin Salmaan oo deeqda soo bixiyay hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka qaranka waxaan leenahay waa ku aamantin sida wanaagsan ee dadka wuxuudii ay qacanta uga saarteen qof qof aad baan idin ku aamaneyna gudoomiye ku xigeenka hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Faisal Chama Hirsi iyo agaasimaha qorsheynta hay'addaasi ayaa sheegay in raashinkaasi ay u qaybiyeen 600 oo qoys kuwaasi oo ku dhaqan deegaanada Taleex Arooley Holhol dayo geesa weyne iyo deegaanada kale oo hoos yimaada gobolka Xaysimo isagoo xusay in raashinkaasi ay u baahan yihiin dadka deegaanadaasi maadaama ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Ramadaan maanta waxaan joognaa xarunta degmada Taleex oo aan soo gaarsiinay raashin loogu talagalay deegaanadan gobolka Xaysimo raashinkan oo ka kooban 600 oo qoys kana kooban 7 item raashinkan wuxuu ku soo baaqmay xilli fiican oo loo baahnaa qorshahan aan raashinka ku qaybinayno anagoo fulinayna waajibaadka iyo awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu gaarsiinay min daraf ilaa daraf raashinkaas oo ah qorshaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi goobta aan taaganayna waa degmada Arooley waxaan u mahadcelinayaa maamulka heer gobol heer degmo ee gobolka Xaysimo odayaasha degmada Arooley oo si fiican noo soo dhaweeyay way idinka mahadcelinaynaa anaguna waxaanu idin keenay raashinkan oo aanu isleenahay deen inta jilicsan waxaan markaa halkan ku wareejinaynaa raashinkaas oo markaa cadwadan 80 qoys raashinkood oo ay kala leeyihiin deegaanada Halhal iyo Dariga Gaysaweyn ee degmada Xudun ee tanada xaqiiqda ah ee qorshaha ay wado hay'adda diyaargarowga afooyinka ee keydka raashinka ee ugu hoggaaminaya gudoomiyaha Faisal Cali Sheikh iyo gudoomiyaha xudunka Faisal Jaama Abdirashid Ahmed Maxamed gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa hay'adda u diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyay deeqdaasi raashinka ah ee ay soo gaarsiisay gobolka Xaysimo waxauna intaasii ku daray in raashinkaasi la gaarsiiyay dadka danyarta ah ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ah madaxweyne og duruufaha dalkiisa ka jira meel walba shacabka iyo bulshada ku nool duruufaheeda halkan waa darafka ugu sheegay Soomaaliland marka raashinkan musaacidada oo talooyinkii madaxweynaha iyo qorshayaashii siyaasadiga ahaa ee ahaa hay'adda afooyinka qaranka iyo keydku inay keydiso wixii musaacidada wixii raashina la heli karayo kadibna la gaarsiiyo meelaha meeliba meeshii ka liidato iyo shacabku suu kala liito waxaan oran karaa runtii waa fikir aad iyo aad saliim ah aadna aan uga mahadcelinayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaloo mahadcelinayaa hay'adda NARFOR oo runtii soo gaarsiisay deeqdan gobolka Xaysimo iyadoo waqtigan uu yahay waqti loo baahan yahay looguna talagalay bisha Ramadaan ee soo galaysa dadka masaakiinta ee deegaanka ugu liita ee aan haysan waxay ku soomaan ama duruuftooduba ay adag tahay iyadoo ay noognahay caalamka inay ka jiraan duruufo adag oo soo food saaray oo ah macaashadii iyo wax waliba in laga baqayo inay adkaato xanuunna soo food saareen waxay ka mid tahay dadaalka dowladda Soomaaliland ogaanshaha
iyo daryeelka bulshadeeda meel kasta ay joogto. Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadka danyarta ah deeqdaasi raashinka ah la gaarsiiyay ayaa mas'uuliyiinta hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyay deeqdaasi raashinka ah. Waxa uu xusay in deeqdaasi u timid xilli ay u baahnaayeen maadaama oo ay fooday ugu soo hayso bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Iyadoo adduunka bad xiran jiro, wixii bakhaarada iyo leeran dhankasta waxa ahaatee dadkii lagu cirmariyey aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dowladduna waa mahadsan tahay, waxaan leenahay soo dadaala dadkiinni iyo dalkiinni weeye. Dhegeystayaal geesta kaliya barnaamijka xogaal ee maanta iyo caawa waxaan ku soo qaadan doonaa qormo ka hadlaysa sida shakhsiyadda qofka uu dhaawac u geysto shakigu. Ismaaciil Nuur Liibaan oo bare sare ka ah dugsiga sare ee Sheekh ayaa soo diyaariyay qormadan, waana kan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta mawduucaynu wuxuu ku saabsan yahay sida shakhsiyadda qofka uu dhaawac ugu geysta shakigu. Marka haddaynu labada kelmadood kala qaadno, waynu ku horeyna shakhsiyadda ama dadnimada qofka. Dadka shakhsiyadda wax ka qoraa inta badan waxay ku soo ururiyaan shakhsiyaddu waa qaab uu qofku wuxuu dareemo, u fikiro, kadibna u dhaqmo ama dabeecadu noqoto. Haddaba haddii aynu ku horeyno waxa afka ingiriiska lagu yidhaaho dareenka qofka. Dareenka qofku shan meelood buu ka yimaadaa sidaynu horena usoo yar sheegnay. Waxa uu ka yimaadaa waa taabashada, dhadhanka, urta, aragtida iyo maqalka. Marka dadka wax ka qoraa dareenka waxay yidhaahdaan iyaga laftigoodu qofka bini'aadamkii shan malahe lix buu leeyahay. Shanta dareeme xarunta ay wax ku soo ururiyaan waa maskaxda. Maskaxdana waxa ku jira caqliga. Marka waxay yidhaahdaan caqliga ayaa dareenka lixaad noqonaya. Marka qofka bini'aadamkii lix dareeme ayuu yeelanaya. Haddaba dareenku waxa uu noqdaa ama keenaa lix qaybood buu kala baxaa. Mid afka ingiriisiga waata lagu yidhaahda koowaad happiness waa farxadda. Qofka bini'aadamkii wuu farxayaa haddii uu maqlo ama uu arko wuxuu raalli ka yahay. Dareen farxadeed baa qofka gelaya. Farxaddaasi inta badan waxaa la yidhaahdaa waqti bay ku xidhan tahay, oo farxaddu inta badan ma noqotaa la yidhaahdo wax waqti dheer qaata. Dareenka labaad ee qofka ku yimaada waxaa noqdaa waxa la yidhaahdo afka ingiriisiga sadness ama waa murugada. Qofku murugada maxaa u keena? Murugada qofku waxa u keena waxay tahay inuu sheekada maqlo ama uu arko. Markaa dareenka uu qofku bixinayo wuxuu noqonayaa inuu waxaasi ka xumaado. Ka xumaanshahaasi ayaa bani'aadamku wuxuu ku sharxaa murugo. Taas taxdu waxay noqotaa cabsida. Cabsidu maanta adduunyada mashaakil badan ayay ku haysaa. Weymka caalamka marka laga soo bilaabo qaaradda Ameerika ilaa qaaradda Afrika la yimaado, waxaa la yidhaahdaa shantii qof ee bani aadamaba afar baa ay haysaa cabsidu. Oo inta badan hadday noqoto iskuulada wax lagu barto, jaamacadaha, shirkadaha, waxa ugu qiimaha badan ee lageeya waxay tahay dadka dadka la taliya. Waxay kala talinayaan murugadan, cabsida, walaaca, kuwaasi aada ugala taliyaan si qofku dhiirigelin u helo oo qofka cabsidu aanay u xukumin ee isagu uu cabsida u xukumo. Tashanaad waxay noqotaa balayda waxaa la yidhaa discast afka ingiriisiga oo macnaheedu waa Soomaaliga haddii lasoo koobo ku noqonayo in qofka bini aadamka wax jeclaado waxna noco. Hase haatee jacaylka Soomaalidu sabab taqaana waxay tahay inuu siro aanu ka fiirsan wiidha waxbaanu jecelahay ama waxbaanu necebahay. Taasi markaa lama yidhaahdo waa dareen kuma jirto. Dareenka waxa ku jira qofku marka uu wax jeclaado laakiin asbaabo cadcad wax ku jeclaado ama uu ku noco ayuunbaa markaa wuxuu noqon karaa dareenka jacaylka ama necidda ee qofku bini'aadamku u leeyahay. Inta badan Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waxaba iska leedahay, waxa afka ingiriisiga lagu yidhaahaa prejudice dislike, oo inta badan qofkii isagoo waxba u fiirsan asbaab u hayn unbuu xiskanacaya wax jeclaanaya. Marka waxaan Soomaalidu imika u taqaano sanifaada. Tashanaad waxay noqotaa cadhada. Cadhadu maanta waxaad moodaa in dad badan noloshooda ay galaafanayso. Qofkii bini aadamka ahaa wuxuu dhanasanaya hadallada qofka, wuxuu fiirsanaya ficilada qofka, wuu ka cadhoonaya. Dadkiina maanta xanuunadii way ku bateen. Xanuunada aadka u badan maanta waxaa ka mid ah dhiig karka,
ودن حنونكا كلي حنونكا غير حنونكا آد بو بطي مركز قفك هدو أركو حنوك راليك أحاين وعرونيا أساه تيوحي ترتا موضوع تنبيعوين كهال لدونو سيد الله معمولو حردا اللي حدو حد نغطا وحفك انجريس قلقو لها سربرايز وقفكيو يابا أما دايقك وكدعو تاس واحد كنت مادا قفك بني آدم كاه او انت بدن صومالدو حي ترهدا مهما صوماليد باجرتو ترهدا تد يطور با وحلبو على قفشا قفك بني آدم كاتو ميل لغاين ايو اما وصعودو اما بابراكو صعوده وحلقي اوين وحنوك صوبحان هديس او كنت تلقل ما يشانين وحنوك صوبحايا دي اركي قحكو دعي مايو وصوماليدو حي ترهدا جيلو نبرو اركي يكامنك قبو نقفكو كنت تلقل ياشو وبا مهيمة وحد عكر تقف بني آدم ولقو كرسوناك رب غولك وبغول مجرو ويقف بالبضع في نقصان باكو جرثة ملكا وأين تكوت لك شاقف كم بني آدم كيه منو قال دمك رأيو ملكا كدكتوري دادي يتلا دادي إن اللحاتو أجن بآدم ونعكسن هدينا ملكا إن تاكا قنما نطرينكا ونسوير كوكوينا وحين مؤي مرينا وحالي داد الفكركا أما في انجريس قلقو له thinking فكرك واح كلاما هي ملكا لايسكو سوق وبوح النقضة وحب فرخيمها أي سوق قدبنيان تريما ياشو حرمت أي كينيان مسكح ذا أي كشان ريسو فريما هاو سوق قدبيا وهذه دبل حالين يتصالحان إن حال كيدي لغو سو سارو أما لغو سو بندقو هذه أي تهيكو آن لقادان يانا إنكو آن كاسي أي مسكح لاسكا فكرتو أي كينتو أما حان نقضو فكرت أسو وقفكو أرنيو وتصالحان تهاتي نولاش وقفكو يراتكاتو إنو يسكو دي يسنا سيدانتا إنو حالفتو marka fikirka waxa la yiraahdaa waa todoba qaybood inta badan laakiin qodob kaliya baan inaan ka soo qaadanayna waxa la yiraahdaa afka ingiriisiga analytical thinking baa la yiraahdaa wax weeyaan maskaxdi oo wax walba aan sidee u qaadanayne wixii kala furfuraysa oo wixii macallanaan ka soo saareysa wixii kala iska deynaysa hadaba aad inoo nimaado qodobka saddexaad oo iman iyo qofku marku wax dareemo in maskaxdi u soo gudbiyo maskaxdina ka fikirto in waxan qofku u ficil ahaan u sameynayo ficilkaasina uu noqonayo hadhowta dabeecad هذا الدعاء واحد اللي رواه سدح قيود وأفر قيود قيمت كواد واحد اللي رهذا أغريسيف فيه في المرك إنجليزي اللي وشيو وقف كلو وقف تبع عد عدك ويان وقف هم فرفرين وقف دي واحد اللي ويدي يس عدك وشوابي هذا يسقو هذا اللي ينسى عدك وهذا اللي وضد ك أنت بدن سمار ده كتل ما تو إنه يهاي قف عن لبي إري لسلا دع فكرين هذا نسي كلاو دينو سمار ده ما قعدوا يتقنوا واحد اللي رقف كاسي وحروري معناه وقف كلو ويان taasina waxay dhaawac u geysanaysa yani waa dabeecad qofka bini'aadamka lagu arko laakiin shakhsiyadiisa inay dadan ka gaabsadaan ayuu badan tahay dabeecad labaad waxa la yiraahdaa assertive behavior waa dabeecad qofku isku kalsoon yahay yani cidna ka baqayn ilaahay mooyaane ee wixii sidoo arko saraaxad lagu sheegayo si wanaagsan dadka ula dhaqmayo qofkii qaldamay qof bini'aadam qaldamay ka soo qaaday dabeecadaas waa dabeecad ugu qiimaha badan leh ee qofka yeesha bini'aadamka uu ka helayo dhammaantood ixtiraamada dabeecad saddexaad waxa la yiraahdaa passive waa dabeecad qofku maskaxdiisu ka shaqeysiinay adiga qof qasi waxa ka haysanaya dad kale waa qof loo isticmaalayo sida qalabka loo isticmaalo waa qof la diranayo waa qof furku maqla aan kala shaandheen sidiisa uu sheegay waa qof laga yaabo sheekada uu sheega in marka dambe ay been noqoto dibadda sumcadiisa iyo magaciisa meesha uu ku baabo dadka noocaas ah iyaga laftigooda dhibaato ka soo gaadha bini aadamkan warka uu kala qaadanayo dhibaato ka soo gaadha وتبعات فنتي أنفي يعني قفك بني آدم كينو صميو تأفراد وحالة إلى هذا باسيف أغرسيف بهيبية وتبعات أفراد يلقوا أركي كروتتك بني آدم كان قفكي مرق كلولا وقف كلول وتبعات ذاك ماها قف آد وچي لعسر وآد وقبو وآن فكر كيس عبر كرنا ماها لابد بور رحلة حيسانة يا وحالة إلى لابد يبا وليه هي قفك أسي أستامي هيدي وأنا قفك إنت بضان لإلى هذا أمو تبعات لإلى هذا وحي كوحكتا dabeecad isku kalsoonida haddaba waxa jira laba qodob oo aad muhiim u ah oo door weyn ka ciyaara dabeecadda qofka waxa kamid ah koow waxa afka ingiriiska lagu yiraahdo heredity waa hidaha waa qofkii oo labadiisa waalid hidaha ka dhaxla ama xagga hooyada soo marto ama xagga abaha soo marto taasoo noqon karaysa in qofku geesinimo uu ka dhaxlo inuu dhirana ka soo dhaxlo inuu fulinimo ka dhaxlo inuu deeqsinimo ka dhaxlo marka waa door bay ku yeelanaysaa hidahaasi qofka qodobka labaad ee qofka duurka ku yeelan kara waxa uu yahay deegaanka qofku ku soo koro deegaanka qofku ku soo koraa haduu noqdo deegaan dhib badan qofku muddo badan markuu dhibkaasi ku dhex jiro dhibtiibuu ka mid noqonaya isaga laftigiisu waxbaad dhibaysaaba isma laha marka dhibaatadii waxbaarkee wax caadi oo nolosha ka mid ah marka dadka wuu dhibayaa
وين كريرية أن هذا بوحة في عن طبعا دوحة لنويس بتشاي وقف مركو عيال كي هاي هي مركو دللي يرد هي هاي هي مركو قف وين هي هاي إسكو طبعا ما مركو عيال كي واحد قال طبعا كودك مشري مركو دللي يرد هي هاي نانو كودك مين مركو قف وين نقطنا نانو كودك مين اللي وين هذا دعديسة يهبط قط يسوسيش أزات واحد شرا حنون ليلا خذو دونيس سيندروم وحنون مسكح ذا يو شركو عن إسلو كوريني هذا درك توقف وين وصار دللي يرد وعاي تمايا وأف حمدي سي أدو قوري كاري لالها إذا دي سي وحكوها اللي أنا إصلاحين حالي شركم باوين هذا أو كوري مسك حدي سمي كوريم هذا كورتان وحي ربي كورتان مالك وحنونا إنت بدنم كبني آدم كان لغو أركي كارو هذا هذا موسوان نغنو سيد اللوء وقادة نوعة طبيعة قفكا وحلوات الماما أفر قيبوت إذا في إنجريسكا وحل ربي أكستروفيرت وقفكا فرفوران إسو جيدة إبني آدم كان سوان أكسان ولا دقما saaxiibtina ma la wadaqma ayaa la yiraahdaa waa qof bulshaawiye bulshaawnimada Soomaalidu xogaa ceeb yar leedahay waxa uu qofku ma aheyn sidii dadka meel walba galo taasi dhaawac ayuu keenaysa qofka shakhsiyadiisa laakiin waxa wanaagsan qof dhowrsoon waatii wax loo sheegan ku degdegin aad uga fikira hadii waxu maqlo ka fikira oo xubsado inuu noqdo taasi waa dabeecada ugu wanaagsan waana dadka lagu tilmaamada akhyaarta dabeecada mid ka soo horjeedo af ingiriisiga lagu dhahay introvert baa jirta oo qofkii uu go'doomiyo oo bani aadam kiiba aan wax badan ku tirsanayn qodon kanu caasi wuxuu keenaa walaal xanuun xanuunadu way badan inuu keenaa waxaan ka soo qaadanay qol saddex mid waxa la yiraahdaa stress waa isku buuqo qofku isku buuqo wax kasto oo loo diro qofkaasi walaac ka muujiyo ayaa la yiraahdaa stress maanta uu ku badan yahay dunyadu dhanba ku badan yahay Soomaalidina inkoo ku soo batay qab si gooriyaan inuu ga hadli doono cudurka labaad waxa la yiraahdaa depression oo waxaan ka af Soomaaliga loo bixiyo qulubka ka saddexaad waxa la yiraahdaa hallucination ku af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa oo qofku markuu seexdo wuxuu ku leeyahay waxa maqlaya codad waa ila hadlayaan jiingadii baa la dulurdaya waxba soo dhacaya albaab kala garaacaya qofkii bima degno ma xasilana la waaqidaasina waa dhabaaqyo aan jirin ee maskaxdu u sawiraneysa waa xanuun dadka ku dhaca waxa kale qofkaasi lagu arki karaa isagoo hurda ama soo jeedaba inuu ilaa waxba aan arkayo waxa loo xalkeena ma jirto waa sawirka maskaxdu ay seenayso marka xanuunadaasi ayuu keenaa xanuunadaasina si gaar ah ayuu nugeer u xarmi doonaa qaybaha dambe qaybta saddexaad ee qofkan lagu garan karo noocyada dabeecadiis waxay tahay in qof uu noqon waayo qof bulshaawiya oo ummad ku dhex jira qof go'doonaha ummadii ka maqan uu noqon kari waayo oo labadaba uu dhexdhexaysto xubinta saddexaad ee barnaamijka xoogana dhageystayaal waxaan ku soo qadan doonnaa hablo wax ka dhigta jaamacadda Badar ee caasimadda Hargeysa ayaa magaalada Hargeysa waxay ka fuliyeen wacyigelin ka dhan ah koortaga xanuunka coronavirus hablahaasi waxay kala yihiin حسينة كيسي آسية محمد إيو حمد محمد وانا كوان كورونا فيروس وعذر دلاية سأين وذا أجنها سأين نفهنا وقدرنا تلابوين كأوجه مهم سن أتهاين لجا هرتجا وحويان إن النظافة تشير كنا فرهنا أين ودارنا يا دجان كإن نجو حرارة سنبا سأ أدبا مرك أوجه رئيس هدي أتجمعها قد قضوا وحدس كريبيسا عذر كفيروس كي ayaa farxaga kareebisa isla markiiba hadii aad adoo farxagii dhaqay oo nadiifiye aad ku culiso oo sheegay adana mar labaad gacantaada ku noqo ku qabato hadana jirkaaga aad taasaabato waxa maad faa'iideen bay ka dhigantahay hadaba talabada saxdii waxa ay tahay oo ay talabada saxda in aad qaadaan ay tahay waxa weeyaan in aad marka aad furto gacmahaaga aad dhaqdo ama soft isticmaal ama wax iska xigsi ama jiqlkaaga isticmaal gacantaada inaan dib ugu isticmaalin laakiin wax kale aad isticmaasho si aad nadaafad kaamil aad meesha ugu la dhaqaaqdo taas waa mid ka mid ah xiyaabaha khaldan ee talaabooyinka laga hortagayo coronavirus haddana waxaan u gudbi doonaa qaybo kale oo khaldan oo aan si khaldan u isticmaalnay waxa khald ah in aad qof salaanto adoo gacmahaaga ku soo hindhisay ama soo taabtay meelo kale oo laga yaabo inay coronavirus aad gacanta ku sidato soo kala saxdu waxay tahay in aan la isa salaamin salaanti salaam aleekum afka la iska yidhaahdo laakiin la fogaado la iskuna banayo masaxad hadii ay qofku hindisayna inaanu gacmiisa toos ugu hindisin mara isticmaalo ama soft isticmaalo ama gacantiisa saa u isticmaalo oo ku hindiso tani waa mid labaad oo kamid ah waxyaabaha lagu kala qaadi karo coronavirus iyo wixii laga hortagi lahaa iyo talaabada saxda ee qaadi lahayd talaabada saddexaad ee marka la halkan idin ku soo gudbineyna waxay tahay in aydan taaban fariihina oo aan golofas gashaneyn meelnaba ama bas hadii aad raacaysan ama gawaadhidina khaaska ee aad leedahay ha haato
اما ميلها كلا سلانو هاتو ميلها كراس دلا فريستو فريهين او قاون اني دان كتابانين سوى كلا ادكا قشتان قلوفس او قعمهين ادكا وحكي حكسيسان مركا اد قلوفس يقشنتهين هم موذين اني قلوفس كا ان اد حرنتهين وح اذن كتاريس كليجي او اذن كو قشن وچيجين قعمهين اندهين هتابانين مركا اد بحنيسان سيسحان واستعمالا مركا هورا قعمتا ده حقن قابو سيدا اسكاكا سار كهوري كدنبانا سيدا اصار سيدا صحد ايه واسيدا هذين دين عديني كاغنا رنتي دين تنو دين دين خير دين تنو حين فرسا وح والب او دب او كان يبلا آدنكا اندو جسميا وكان يو نفسيا يو امنيا بانو كفو قادو نبي قينا عليه الصلاة والسلام وحيولنا ليه هاي لا در ولا درارا وحي قاعدة دا سنة ديسا انو قف والبا قف كستا كفو قادو وحي دب او كان يو نفتا رنتي عابقا ندب انو كان يو انو كليا ما هي دد كان يو انو كان يو ان حديث حديثك انه اغنا داعون كا النبي عليه الصلاه والسلام وحده هدي اد كو مقشان ودن داعون انو كدحاي ها او تگينا ها تگينا حدو كد كو جوقتان كو دحانا ها كبخينا ما هي تاسي كدغانتahay waxa weeyaan inaana cudurki meel u jooga doonanin la ina uu ku wad qaadaysa inaana labbixina hadaan hata adigu qabin aad isleedahay ma qabtid wadanka aad joogto uu ku dhaco ma aha inaad ka baxdo dad kale caafimaad qaba la doontid marka waxa la inooga baahanyahay oo diinteena macaanineyna farisa wax kasto oo bila aadanka dib u keenaya inaynu ka fogaano oo inu iska ilaalino oo nafteena aanu halaag ku ridin oo aanu ku og inu xanuunkan dib inoo geeyo aanu oranin قدر كا وحي قدر كا كوين قدر كو حنا وقت رجع قدر كو حنا قرية وما نقول دعية هن وارهن قدر كو كو دعية قفنا إلى هاي وحان وقرن كم دعو لكن وقاية أيابا إن دسكد إلى لسيد أيابا كا كفي عن إن دسكد ويسيد مركا وحلين وجب هاي أيدين تنا معنا نايف نفرسا مركا استينا وقاية لنا معنا وقاية يعني وحن كونا إن إنه إسك إلى لين لا إيمانه أنتي إنه هدو تولد دي لهين دوين مركا وحنا في عند مانتين إنه قادة إنه حديث النبي جينا عليه أفضل الصلاة والسلام يا قرآن كا إنه كل ضبقنا إنه أنت إنه مران يدو دون إنه حنا لو شوتشنا يو قدر قدر وارهم قدر إلهي قدر كلها أبوكوا لهذي إسئلالي وسجا كوسد تشينا قرآن كان يا حديثا سادرت وحينهم هي مدمانتين إن إنه مسؤولين نقنا رنتي وقف والباب هو مسؤول مسؤول كاسنا آخره ولا ويدينا يعد مسؤول كي هاي سادرت المسؤوليات هاي وضقان عذر كان إنكار قمتي إجابة جبدي وذا تربينك يقول إسنا كورونا فيروس كنا بدبادين كرنا نفهينا يا نفاهين تعمل وحيلا ذي ما صدو أيام كادوني ذا شوكتو هانتي ذا وجود دور كروني إلهي كوغو ديقي مركينو كريبنا دينتا دادو واعا في ماتكا هادابا عينو دادالو داريال كي سناعت كينو هاداد غفا عياد دارينتو استباتشوغ مادا حانونا حمدي كايد ديقي باويدو هاداهينا تلادان قادو درسيغا كوباد نفتادا طبيب عسبتالو رادي او دايمالا هاو نضافد إناد فرحلات الدائم سيدي داد هاو صابيني بلشادا كالادو عوغال ليحو تفلين تي سوقا چوچي چركاغو چريانو دارين سلاان تا دوشا کا قادو مركاد هندسا دا دك مركاد هندستان دكتوني دولكي عدو دا اسلا قابل دين تونة دين تونة والا مهوراني دعوية اللا باريغا كاشو مركاسي درداران ويي مركلا وايغا ديگنيني انا دو دقنا تاويرار دولان كو سوچي هايسن ديار گروغا كفيعان duddada oo turogada dheerna maalkaaga iyo duunyadaada dugaagu inaanu boobin darteed baa loo sameeyay irkoodi in baa guriyaana halkuu ka gelaayo daadku dis iyo ciid lagaga moosay beelana daba la qabta malaha digtoonidu waa badbaado dawana waa ka hortaguune dawana waa ka hortaguune ku daal mala waa la looga dareen u laho midkaana midkala waa iga duraasi bariya waa dalab ilaahay allah ayuu daayin waare أدونك يدعى لديسة تفكا كغا غير السيي كالطاهر شاشة ديسة كالدبرقو فيرس كيسة كالدوب هيدارة ديسة الله يوم داين واره لما اندقى لدى إسلامك طالك يقوري غانو نالو ضرور سحنوغو هوري حنوغو سودين شركيسة دير إيانك غالي سلامة طول دولك يومي كيسة طب حير أدق نغا ميري كارونا هنغا دبال آمين آمين degistaasha qiimaha qadarinta mudane ah wadanka la socdo waxaan soo gaarnay heestii
أنا قصة حلوة جدًا قال كهذا كإيران وكيسة أيقبة كبدة برنامج كحوجانة وهايت وهايس قال كل جيش يهدو الله نحرس تفرانيتي محمد نور غريق إيه فادي أحمد أيه عدوكم قطرمون سويت شراء أقول لقينيا أنت كل مدونة هدو الله هدول كل هذا برنامج تطبات كتم به وافرس مادي إيه هبيت سبريتك سعد أحمد عيديد إيه أنا قصة ربنا هبلنا بوت قافية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hey.
I'm gonna make it.